agaasimeyaasha wasaaradaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta tababar waxaa looga furay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka u ah dowlad goboleedkaasi Jubbaland. waxaana tababarkan ka qayb galay dhammaan xubnaha qaybta ka ah mas-uuliyiinta wasaaradaha kala duwan ee dowlad goboleedkaasi. waxaana inta uu socdo lagu baranayaa sidii ay wada shaqeyn fog ay u yeelan lahaayeen dhinacyada wasaaradaha ka howlgala deegaanada dowlad goboleedkaasi Jubbaland, oo ay ugu horreeyaan wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa kale oo ay ka mid tahay qorsheynta iyo amniga. agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegay in tababarka inta uu socdo ay gacan ka helayaan hay-adaha dowlad goboleedkaasi Jubbaland ka caabiya arrimaha gargaarka iyo kuwa kale. waxaana dhinaca kale uu soo hadal qaaday in ka qaybgalayaasha tababarkan looga baahan yahay inay fuliyaan tababarada ay qaadanayaan iyo shuruudaha kale ee ay ku shaqeeyaan wasaaradaha. waxaa kale tababarka ka qaybgalaya laba sargaal oo ka socda commissionka ama guddiga shaqada iyo shaqaalaha ee Jubbaland oo uu ka mid yahay guddoomiyaha. ugu dambeystiin waxaa kale oo ka qaybgalaya laba agaasimo waaxeed oo dumar ah oo ka socda wasaaradda haweenka iyo xuquuqda insaanka iyo wasaaradda maaliyadda ka kala socda. marka tirada dadka ka qaybgalaysa intaas waaye. tababarkan marka uu ka duwan yahay tababarada kale, waa tababar soconaya muddo, waxaa loogu talagalay inuu dhaco 8 mar oo kala fogfog, matalan 4 biloodba inuu hal mar dhaco, wuuna soconayaa 8 mar. mar walbaba wuxuu soconayaa 5 beri, 5 beri oo maalmaha la shaqeeya ama 6 beri. marka hadda kii 4aad yaan soo gabagabeynaynaa, 4 kala dhiman hadduu lahaydna. kii 1aad wuxuu ka dhacay Nairobi bisha Februaayo 2020, saddexda kalena waxay ka dhaceen Kismaayo. xilliga iyada ma jirin, kii 1aad u dhacay ma jirin, corona ma jirin, marka Nairobi waa lagu qabtay, si buuxda loo qabtay. saddexda ka dambeysay oo midka hadda aan u fadhino u dambeeyo waxaa lagu qabtay si fogaan arag ah, agaasimeyaasha iyo shaqaaluhu halkan isugu imaanayeen, laakiin macalimiinta bixinaysa iyo dadka kale waxay kaga qaybgalayeen, zoom bay kaga qaybgalayeen. waxaa kaloo xusid mudan tababarka waxaa naga caawinaysa hay-adda GIZ oo ay sii taageerto dowladda Jarmalka. intaas waxaa la jira. tababarka waxaa lagu baranayaa sida kor loogu qaadi lahaa dhisidda hay-adaha dowladda, sidii hay-adaha dowladda loo xoojin lahaa, sidii maarta adeega fulinta adeega iyo bixinta adeega kor loogu qaadi lahaa, sidii dowlad wanaagga loo baran lahaa, iyo sidii loo fulin lahaa. cumar guxurbeynta city